السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابك وحرين يوتيوب جلو كان يفتنا فشي الوايد السلامي ميل كستي الدنيا دعليتك جوكتا وحايدن لنا السود وذا فضل يوتيوب جلو كان داقو عصوب تهي سسكراب مسار فرح دانو لي جوكتي لايقا شيركا كومنتيغا وحوا أوكال ريبي داقو دا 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 يستغسي واحد عنك يومر كالصولة بني سو نقد ونعكسر وحيصل أن رجيم دورنا إن شاء الله تعالى سأنكو وحيس إن أنا وحيس دونتين هذا بحش واحد هذا بس عطم اللي جرنا أما هذا هذا إن شاء الله تعالى واحد هذا وأسير فيديو ذو بالأمان إذا كانوا حين كرمنا قرب بوحاء إن أنا سيد دونتين إن شاء الله تعالى هذا وصل نقد أنا كوانا كنا مركز دا إنصار وريس عقولنا ولا حدنا إنصار هيا أصحاب تندا سو أسك كفتن وأدين جعل هاي لأنتي نعبار ملي جرنو لأنتي نعبار واي أنكر هاي فيديو ده سو بلافين واي سان كوكو سهرجو في دونا هذا سان فيديو ده كوكو سهرجو في دونا أنا كانوا حرجين دونا إن شاء الله تعالى إن أنا قرب بوحي إذن كهيلي دونا هذا جانا بكو عصب تهي سهرقو شاقبو سسكراب غري إن هذا هرو نوري جوك تلين كان نغسو لسا هذا هدي واكاس شيركا وحنا كنا فيسبوك شير غري جروب شير غري دون كورن وقايب فيديو سان أهلنا قربوا حقيقة ولا على نجعل أن سودوين دون إن شاء الله تعالى سأنا كين سودوين دون إن عندك أن سودوين دون تين رجيم دونا إن شاء الله تعالى سود دواء أصحاب تيد شرف تلا مال مهانة وحنا كنا هاي هذا حاكة حاكة أردن دي فيديو حاكة حسن كو هرو إنكو بشيغة إذن كابريو دين طول ما نغا كلا داي سيدي آغا واب الدالين دان حانونا يا إن دان نغا دالي دون تين مرجين دون إن شاء الله أنا كان إنكا مدالي دونو هوا هاز دبا سعوطة هاز دبا يا عاد إن شاء الله تعالى هذا كالي غاينا ميهيو وقتهينو قرب كيغي متان تيغن ويجوكتا إن شاء الله تعالى مركا إيدا مشغول سنطا أنا صوفري سندونو مركان ايغو مشغول سن هنا ايدا سو فريسن دون ان شاء الله مركان هدي لبدا ان جانس ولين هنا وسو ولا فريسن دون ان شاء الله تعالى اوي هدي هنينا يان ليس دين انت كبخدي مخاد كليغا ان مخايده كليغيد مخا غوني غونيدا ان شاء الله ودا جيركيني و ودا جيرا لكن قف كسته مركا مشغول سن تها اني قددك لسي مدا داليو فيديو لو سي دوبا ان شاء الله ما دعي دونتا سي هور و دحداي ان ان كمقنانو انا كون ان كغه مقنان كبر iyo مخا لهاي وريق iyo إن حيس دع عينك حيس دعنا عينك جم قنن وأنا إن حنو سنة على سعتين حوجا عاجز سرس كجري هذا نساس يتم رعي دون تصاعن كجم قنن إن عينك جم قنن دون إن شاء الله وسأصون قنن هذا إلى إرادة إذا كانوا حين كرجين دون أقرب وحد قرب حياة قرب ولا الملي جرنا قرب ولا نحن كهيل دون إن شاء الله تعالى دع دع ساس تا فيديو وفي رسكت بلايك تهلا كور مرين لايك تا عديك إيسا تاني وحبا دانا إيه فايدة نيسا عديقنا والعشا هدي وح فايدة عديقنا وح فايدة سوابا هدا عنيق وح فايدة عديقنا وح فايدة ما انتاوا عنيق والعشا هاي قبر صول مالية دا أحب المركة لايك وحبا دانا يعني إيه فايدة نيسا دع يوسي وحي فقرة دا إيه ستكم منتيقة دع وحي الدعاء وحي دير قلينه وحي وانا وح قصتي يعني قلبي كوهي سيدا قول هاي ومانتا iftina fashiyal waa dhihi lahayd daleef arki lahayd aad ilaad aad nagu oran lahayd meeshan commentiga nooga soo reeba insha Allah taala in asxaabteedu war yaad in ku daalinin toxic waa batamis dhaadeen toxic waa waxa dhara meesha u soo fadhiya yaa toxic ee waxa dhara meesha u soo fadhiya asxaab maanta maxay idin wada maanta waxa rawaa in aan meesha uga tacsiyeeyo walaalayga Soomaaliyeed wiilashii een abiyashi maxallahay abiyashi adeeryashi ku geeriyooda qaraxi karay magaalada muqdisho gaar ahaan maqaayad ku taala airportka actisa ku taala ayaa rabaa in maanta mutacsi u duro een xalmi habeen horeed markuu qarax dhacay een maxallahay meesha lagu dhamaaday wiilashi ay ku dhamaadeen adeeryashi ku dhamaadeen abiyashi ku dhamaadeen abiyashi ku dhamaadeen heerka cusub ee asku may ya dad badan قبل بدن آية أساي قادين إنت أني أقان آية بحساب لهن إن آية أساي قادين أحد عصبايين وحان لي هاي إلا إن حرست جنة كورابيو إن صبري إيمان هكسي وارد كودة ولا لهود أمد الصومالي إكوال قيريودين وحان لي هاي وحماشا أقدر يتعسي تيران يلي صبري إيمان الله كسي أنا كان قداشو ده إلهي نمفدنا يقو فدنو بإلهي نقمدقو een wallahi aad ogaan naxay qaraxaysayto aad ogaan naxay maxaa lahay geeri maxay ugu fiican tahay maxaa leeyeen geel jira iyo qafaad oo xun ee Soomaali dhahdaa laakiin Soomaali waa isku mid Soomaa maama Soomaaliyeed leway
Soomaaliya oo dhan waa isku mid, markaad walaalka oo dhinto waa danqanaysaa, jirkaaga ayaa go-ay, garabkaagii ayaa go-ay. Ilaah waxaa ka rajayn doonaa dadka qaraxyada iyo balaayada wada inuu ilaahay naga qabto wadankeena, ilaahay noo xasiliyo insha allahu tacaala. Ilaahay waxaa ka rajayn doonaa Soomaaliya oo nabad ah, wadankeeni oo nabad ah, inuu ilaahay dib noogu celiyo inta joogtan, ilaahay ku xafido qaraxyadan iyo balaayadan iyo waxaan dhacayana inuu ilaahay dhinac naga mariya, rajayn doonaa insha allahu tacaala. Dadkii ku geeriyoodeen ilaahay naxariis janna hasiiyo, waxaa ku geeriyooda dad hadda soo baxay, waxaa ku geeriyooda aqoonyahano, waxaa ku geeriyooday aqoonyahano, dad maxaa la dhahay hadda soo wala baxayo, dad maskax leh, dad maasha allahu tacaala qaraxyadu kala xanuun badan, midba mid ka dambeeya uu kasii xanuun badan yahay, geerid mid qof ka dambeysa way kasii xanuun badan tahay, geerid wadanka Muqdisho ka dhaceysa qaraxyada iyo waxa dhacayo, midba midka ka dambeysa uu kasii xanuun badan yahay, uu kasii calool xumo badan yahay. Maandaaba ay go-ayaan dhalinyaradii soo kiciisa wadanka usoo kiciisay, waa anaka wax noo qaban laheyd maandaaba hooyooyin Soomaaliyeed aanahay, gabdho Soomaaliyeed aanahay, dadkii wax noo qaban lahaa biri noo garab istaagi lahaa, maandaaba ay sii dhammaanayaan cadowga, cadowga aan ka tirsan lahayn naga sii dhammaanayaan, sii go-ayaan. Isbuucba qarax dhacaayo, isbuuc kale qarax dhacaayo, mid la toogta u dhacaayo. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa insha allahu tacaala balaayada inuu ilaahay naga qabto. Soomaali meel kastay joogtan ay isgarab istaagto, waxaan isdhihi karaa aniga intay Soomaali isgarab istaagto, ismideysato, cadowga nagu dhex jiro waa iska qabanto karnaa. Waxaan dhihi lahaa ilaahay subxaana watacaala qaraxyada iyo balaayada iyo dilalka wadankeena ka dhacaa inuu ilaahay dhinac naga mariyo. Meeshaana oga tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed iyo ku geeriyootay, waxaan leeyahay samri iimaan, allah naga siiyo waalidiintii naagii ay ka gabrihii ay ka dhinteen ka geeriyoodeen xaasaskii, maxaa la dhahayay walaalihii, wixii oo dhan waxaan leeyahay samri iimaan, allah in kasii bedel qeyr qaban, allah idin siiyo insha allahu tacaala. Ayagana qabrigooda allah u waasiciyo, qabrigooda allah u waasiciyo, waa la dhimanaa laakiin waa la kala horeeyaa, ma ogin anaka nafta meel ay noo soo jirto. Anakoo wadankii joogin ayaa la dhimanayaa, adoo qarax ku dhiman ayaa dhimanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in toobada lagu dadaalo, jidka toosan ilaah nagu dilo dhaho, ilaah rabbi raxmaan oo gafkeeni iyo geerideen ha kulansiinin, ilaah rabbi raxmaan oo gafkeeni iyo geerideen ha kulansiinin. Bila aadanaanahay waa iska gaf badannahay, meel noola soo jiro ma naqaano, meel noola taagan yahay ma naqaano, ilaah waxaan ka baryaynaa ilaah inuu gafkeeni iyo geerideen kulansiinin. Kuwii loo naxariista ilaah naga dhigo, ayagana waxaan rajayn doonaa insha allah kuwii kitaabkooda midigta laga siiyo inuu ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala. ilaaha u naxariisto intii dhimata intii noolne, waxaan dhihi karaa ilaaha uga daba naxariisto, ilaahay gadaashoodana ma fidnaayo. wiilashaas meeshaas maanta waxaa usoo fadhiistay inaan ummadda Soomaaliyeed tiiraanyada la qaato, maandaaba ay habeen hore qaraxu ahay, haddana hooyaa iska ahay, waa iska mashquul badanahay, maxaa la dhahay waa iska shaqo badanahay, badanaa intaan youtube soo fadhiisanayo ayaaba iska yar. Marka saas calaadligeed ayaan tacsida kusoo daaday inaan ummadeena u tacsiyeeyo, ma ahan ma ahayn inaan isla weynan qabo ama dadkaasayto dhintay inay dhinteen inay nool yihiin inaana kala ogeyn inay tahay, ma ahan. Mashquul jiro awgeed ayaan tacsida ula soo daahay. Marka waxaan dhihi karaa ilaahay ha u naxariisto, gadaashooda in ilaahayna ma fidna, ilaahay cadowga ha naga qabto, wadankeena ilaahay nabad ha nooga dhigo, xasilooni iyo bashbashi barwaaqo ilaahay ha nooga soo rido insha allahu tacaala. Waan arki doonaa wadankeeni oo noo nabade oo hal farnoo ah, oo insha allah aan damaashaadeen oo ku boodboodeen inuu ilaahay na tusa, waa rajayn doonaa insha allahu tacaala. Fadlan youtube channelka hadaa ku cusubta waxaa lagaa codsanayaa tuugmadeedii ducadeedu isdaba taala, ma dhihi kartid tuugmadeedii ducadeeda taxaabe isdaba taala, ma dhihi karaa. Subscribe-ka hanala moogaanina, leegta hanala moogaanina, maxaa la dhahay sheerta hanala moogaanina, commentigu waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin inaan hore usii socdo, horey inaan usii socdo, tilaabo sii qaado videoga. Maanta qof dad badan hadday leeg saaraan, dad badan ee daawadaan, dad badan ee commenti ka soo bixiyaa, in la sheer giriy aa arko, aniga waxaa ku dhiiranayaa inaan video kale soo duubo, haddana oon dhiirigelina sameynaa insha allahu tacaala. dhiirigelina ii tahay hore udhaqaaqa ii tahay, marka waxaa rajayn doonaa insha allahu tacaala inaad videoga sii sheer garaysiin. intaan ka codsato walaashin, haddaa leefan kaga codsado waa ii qaban laheedeene, hadda intaas inaa ii qabatiin. waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.